muqalkan waxaan ku fiirineynaa step by step ragged ama jagged arrows. Raggedna waa la dhahaa, jaggedna waa la dhahaa, oo arrows waay. Waxaa loola jeedo dhibic dhibic ayaan u dul istaageynaa oo pratica ah. Haddana pratica ayaan guda galeynaa. Felki jaafa ayaa ii abuuran halkan, main methodka ayaan ku guda jiraa. Qoraalkan halkan ka muuqdo, muuqaal oo faahfaahintiisa ah, descriptionka ka fiiri, mawduuc ayaan guda galeynaa. Inti double square bracket ragged ayaan qoranay. Marka hore, double square bracket multidimensional, marka rabtiinaad isticmaasho array 2D ayuu soo galayaa, typekiisu waa integer. Reference variable ayaa halkan noogu abuuran oo objectigeena noqonayo. Equal new ayaan dhahaynaa, allocate in aan sameynaa ayaan rabnaa. Markaan new aan adeegsanayno, hore waxaan soo barnay initialization. Hadda marka keyword waa new, oo allocate markaad sameynaysid ayaa la adeegsadaa, oo objectiga aad create gareynaysid. Maadaama arraygeena uu 2D yahay ama 2-dimensional uu yahay, haddii halkan saddex row iyo 4 columns aan siiyo, wuxuu noqonayaa 2 alif elements uu qaadayaa. Kaba soo qaad, xogtaadu way yar tahay oo data yar ayaad haysataa, oo kolomyadaada inta ay noqonayaan ma garanaysid. Haddii qaabkan aa isticmaashid ama xogtaada datadaadan ay yar tahay, memory-ga ayaad space loose garanaysaa. Mararka qaar waxaa dhici karto xogta ama koolomyadaada inta ay noqonayaan inaadan garanaynin. Maxaa sameynaysaa? Ma waxa doonta ayaad iska siinaysaa memory-ga ma loose garanaysaa? Mise farsamo kale ayaad adeegsanaysaa? Technique kale ayaa la adeegsadaa oo loo yaqaano ragged ama jagged. Waa array of arrows. Tusaale hadan ka bixino, rows-ka ayaan halkan ku deynaynaa, ilaa columns-ka ma naqaano intuu noqon doono. Kadib, marka ugu horreysa size-keen wuxuu noqonayaa ayaan fiirineynaa. The number of rows in ragged array is ayaan dhahnay sababtoo ah inta uu yahay ayaan rabnaa inaan soo bandhigno. Plus, waxaan ku soo xirinaa concatenation. Ragged.length. Length mar walba inaan sheega ayaan jeclahay, waana hilmaama. Length waxa waaye, waa field public final int length ayaa lagu soo sameeyay. Waa public programka meel kasta ayaad ka soo qabsan kartaa oo ku shaqeysan kartaa. Waa final keyword, waa qiimaha isbeddel si uusan ugu soo dhicin ayaa waxaa loo siiyay final keyword. Constant waa final. Typekeedana waa integer. Variable-ka inta elements ama inta xog ee ku jirto ku sheegaysaa. Haddaan ran gareyno, the number of rows in ragged array is 3. Saddex waaye. Column-ka waan ka tagnay. Maadaama rowyadeena saddex ay noqonayaan, waxaan ka dhigaynaa 4. Haddaan ran gareyno, 4 ayuu noo keenay. Tusaale, koolomyo kala gedisan ayaan row walba ku shubaynaa. Ragged index 0 waa rowga koowaad ayaan ku jirnaa. Equal new int square bracket. Haddaba, multidimensional array markaad adeegsanaysid waa array of arrays. Element kasta waa array. Sidaa darteed, rowga koowaad 3 elements ayaan siinay, saddex column ayuu ka koobnaan doonaa. Waa midka koowaad. Maadaama size-keena 4 aan ka dhignay, index 0 waa row 1, index 1 waa row 2, index 2 waa row 3, index 3 waa row 4. 4 row ayuu ka koobnaan doonaa. Soo kan saddex column ayuu hayaa, waa rowga koowaad. Rowga labaadna 5 kolom ayaan siinaynaa. Rowga saddexaadna 7 kolom ayaan siinaynaa. Rowga afaraadna 9 kolom ayaan siinaynaa. Kan hoos ayaan iska soo dhigaynaa. Haddaba, rowyadan inta kolom ay hayaan ayaan soo bandhigaynaa. For inti row equal 0, row less than ragged.length, row plus plus. Marka folubka qaabkan u qorno, inti row equal 0 waxaa loo yaqaanaa initialization. Loopka hal mar bis ayuu soo aqrinaa inta dib uguma noqonayo. Haddii for loop kaleeto inner aad adeegsanaysid, kan gudaha ku jiro mar walba initialization-kiisa waa la soo aqrinayaa. Shaqada intay ka soconay, kan condition ayaa loo yaqaanaa. Condition kan less than wuxuu ka yar yahay 4. Rowgeena imise row y? 4.
loopkan must waa inuu afar jeer soo wareegtaa. Kan marka waa update-ki plus plus kan increment waa. Madam halleen aan rabno gudaha ayaan soo gareynaa. The number of columns in row ayaan qorne. Tirada columns ee row-ga ku jirta waa row ee marka afar row ayaa halkan ku taalay. Plus concatenation row plus 1 ayaan leenahay parentheses ayaan furnay row plus 1 because row initial 0 waa. Madam 0 iyo 0 plus 1 row-ga ku waad waa waxaan ka hadlayna. Plus is ayaa wuxuu yahay muxuu yahay hadaba. Ragged. Ragged ku waa maxay? Array name waa. Okay, square bracket C marka. Array name kan, array-ga maxaa ka rabtaa? Row agaya rabtaa. Row-ga rabtaa. Row-gan waa index 0. Okay, maxaad ugu baahan tahay? Dot length. Gudihiis wixii ku jira inta element ku jirto ayuu kan calculate ku soo sameeyaa. Oo output-kan uu soo tuurayaa. Kadib, wareeg kale ayuu ku soo celinayaa. Wuxuu imaanayaa. Index 1. Saas u socona. Afar jeer waa inuu wareegtaa. Lukan. Haddaan run gareyno, halkan aan run ka leenahay, afar jeer ayuu soo wareegtay. Kan waa ragged array-gi, kanna waa the number of columns in row 1 is 3. Haddaba saddex ma ku jirtaa row 1? Yes, index 0, 3 ayaa ku jirta. Row 2, 5 ayaa ku jirta. Row 3, 7. Row 4, 9. Okay, columns-ka iyo rows-ka ku jiro, as data ayaan soo bandhigeynaa. Kan hoosan iskaga dejineynaa, shaxda ayaan kala soconeynaa. System.out print line ayaan leenahay, \n. Waxaan rabnaa new line, madam datada aan soo bandhigeyno, halleen inaan u dhexaysiino. Here are the data ayaan leenahay. Datadu what? Aawa marka datadi, for loop. Inter row equal 0. Row less than ragged.length. Waa qaabki koro kale. Afar ayuu ka yar yahay. Afar jeer waa inuu wareegtaa. Row plus plus ayaan dhinay. Gudaha ayaan soo galeynaa for. Inner for loop ayaan adeegsanaynaa. Anti call. Waa sharxi doonaa haddaadan fahmin. Equal 0. Call less than ragged array. Ragged array ayuu ka yar yahay. Gudihiis maxaa ku jira marka? Row. Dot length. Halkii mar gudaha la soo gala. Row-gan index inta uu yahay. Intaas jeer waa inuu wareegtaa. Hal xabba markuu update ku soo dara, intaas haddana waa inuu wareegtaa. Waa sharxi doonaa. Call plus plus ayaan dhahaynaa, kadib gudaha ayaan soo galeynaa. Row-ga maadaama 0 uu yahay, haddaba row-gan less than ragged.length. Ragged.length waa meeqa? 4 waa. 4 jeer waa inuu loopkan kore uu wareegtaa. Wareega koowaad halkan uu soo galo, kan hal mar ayaa la soo akhrinaa, kanna mar walba ayaa la soo akhrinayaa. Sababta loo soo akhrinayna waan sheegayaa. Loopka initialization-ka hal mar ayaa la akhrinaa. Haddu inner noqdo mar walba waa la akhrinayaa. Column ayaan ugu magac darnay variable-ka waa 0. Maadaama 0 uu yahay less than wuxuu ka yar yahay ragged low.length. Okay, row koowaad ka soo qaad 3 y. 3 ayuu ka yar yahay. Saddex jeer loopkan gudaha ku jir waa inuu wareegtaa. Kan afar sooma halka mar halkan uu soo galo, row-gan saddexdan jeer meesha ku xusan waa inuu soo akhriyaa. False markuu noqdo, kadib haddana row plus plus y. 1 ayuu noqonayaa, kan markuu 1 noqdo, gudahan ayaa la soo galayaa, maxaa la sameynayaa, kan column, kan variable ayuu 0 ka dhigayaa, si xisaabta haddana ay u bilaabato u socoto, qiimi hor uusan u haynin. Tusaale, waa isla fahmayna, haddaan la fahmin, okay, ragged, square bracket row, square bracket call, meeshaan si fiican ha loo fiiriyo. Variable-ka sidaan ognahay mar haddii qiimo aad ku shubto output-ku uu baxa ama qiimo kale aad ka daba keentid override uu noqono. Maadaama kan reference variable uu yahay, sida variable-ka kale aan wax ku shubano. Tusaale marka. Equal assignment operator ayaan sameysanaynaa. Mar haddii assignment operator la sameeyo, kan wixii markaas la wada leeyo lagu shubayaa. Row plus call ayaan dhahnay. Kadib system out, waan sharxayaa. Ragged square bracket row, square bracket call. Okay, haddaan marka aan si fiican u sharxayaa hadduu ilaa yiraahdo. Okay, row-gan qiimis waa imisa? Waa 0. Haddaba row-gan less than wuxuu ka yar yahay ragged.length. Afartan jeer ayuu ka yar yahay, waa inuu afar jeer soo wareegtaa. Kan hal mar ayaa la soo akhrinayaa. Gudaha soo gal kan soo akhri. Maxaa waa qiimihiisa? Waa 0. Maadaama 0 uu yahay, less than ragged row.length ayuu noqonayaa. Row index 0 maxaa ku jira? 3. 3 times waa inuu wareegtaa. Gudahan markii la soo gala maxaa dhaca? Row-gan qiimis waa imisa?
0 كان maxaa ku jira marka 0 kan qiimis waa imisa 0 inta maxaa ku jira 0 halkan marka waxa ka soo baxay output kan koowaad 0 output 0 ayaa noo soo baxay sakaligeeda waa arki doona okay marka intaas ay soo baxdo as row inaan soo saarna ayaan rabnaa ln ka ayaan ka jareyna concatenation ayaan ku dareyna space ayaan bixeyna kan space ayuu noqonayaa hadaba row gan qiimis waa imisa 0 oo fiirso row less than ragged dot length imisu ka yari afar jeer waa in uu gudahan oo rowgan uu soo wareegtaa halkii mar gudaha uu soo galo row kasta inta column uu ka kooban yahay intaas waa inuu soo tiriya hadana mar walba false uu noqdo okay gudahan aan soo galeyna maadaama rowgan 0 uu yahay column kana 0 uu yahay marka hore maxaa soo baxay row waa 0 column waa 0 output-ku koowaad waxa soo baxayo 0 0 ayaa soo baxday call plus plus column kal ayaa lagu daray muxuu noqday 1 kan maxaa way wala 0 giisa ayuu joogaa 1 way 1 0 ku dar kan 1 lagu wataa kan 0 giisa ayuu joogaa rowgi marka 0 ayaa noo joogta halkan marka wuxuu noqonayaa 1 output waxa soo baxay 0 iyo 1 ayaa soo baxayso kan 0 diisa hor ayuu joogaa kan bis ayaa 1 wato leenka soo bixi doona 0 iyo 1 way ay noqonayaan output kan ayaa soo baxayo oo space ayaa u dhaxeynayso call plus plus way hal ayaa lagu soo darayaa muxuu noqonayaa 2 inta soo dig kan waa 0 iska daa 2 way haddana output kan maxaa soo baxaya index ka roogan leen ku jirnaa because 0 1 2 waa inuu soo saaraa saddexdaas jeer markuu wareegto kadib maxaa dhacaya new line ka cursor-ka next line ayaa la geynayaa row plus plus roogana 1 ayuu noqday one hadduu noqdo meeqo koowayn 5 times waa inuu gudahan ka soo wareegtaa rowga kale ta oo 0 ah 1 uu noqday row 1 columns iyo rowga dhanba daatada iyo dhan ayaan soo bandhigayna shaxdan isla faan maadaama kan 1 uu noqday kan 0 waay 0 laga soo dhigay waa kan row 2 ayaan joognaa wareegis labaad ayaa 1 uu noqonayaa marka 1 1 ku dar 2 waay 1 markuu keeno column 2 1 markuu keeno 1 1 ku dar 2 ayaa imaaneysa wuu soo wareegana increment maadaama hal lagu daray 3 saas u soconaa ilaa 5 kan kala hadana gudahan 7 jeer ayuu ka soo wareegana kanna hadana gudaha 9 jeer gudahan ka soo wareegana mar walba false uu noqdo hal lagu soo daro intii column ku jirta waa in gudahan la soo wareejiyaa tusaale waa arkayna hadan ran gareyno hadii xisaabta aan wax ka qaldan xogaa ka raal noqdaya hawada shaxdu waa okay sida hadda halkan inoogu muuqato san ayuu keenay here are the data ayaan no soo baxday waan hadaan sharaxnay marka koowaad 0 ayuu soo 0 ayuu soo tuuray columnka gudiisa ayaa lagu jiraa hal ayuu soo noqday columnki 1 ayuu ku soo daray saddex jeer column marka wareegtay leenki ayaa la soo akhrinaa cursor-ka halkaan la keenaya index 1 ayuu tagay u fiirso 0 dan waa index ka row 1 row 2 row 3 row 4 concept-iga la fahan okay kan saddex jeer uu soo wareegtay wuxuu ka kooban yahay saddex column ma haysanaa waa ma noo jirtaa daatada halkaan noo keen saddex ma ka kooban tahay meeshaan ha saddex ma haysanaa saddex column column 1 intan column y column 2 column 3 saddex column saas ayaan ku haysanaa because 3 columns oo ka kooban yahay kan ma 1 kan 5 columns waa row 2 maadaama 5 u yahay halkaan fiir row 2 waa 5 meeshaan ku haysanaa absolutely yes because index 1 ayuu joogaa markan waa row 2 5 ki intaas ayuu ku soo saaraya oo column sam u soo tirso row 3 imo row yadi waa kuwan okay column ki idi kale waa kana halkan ka soo bilaaw imisa column waa 1 2 3 4 5 6 7 okay index 2 mqaysa ta 7 absolute yes okay index 3 imo rogan oo 4 ayuu noqonayaa inta ka soo bilaaw 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mar walba outer-ka oo gudaha uu soo gala inta column rows uu ka koobayn waa inuu soo wareejiyaa waa array row.length waa si deeply ayaa loo yaqaan qaabkan waa inuu qaabka soo wareejiyaa di xogaha xisaabta waxaan qaldan ka raali noqdaa saaxiibadeen qaali ku soo biir oo waxna la baro muqalkan hadda keesha like sar hadaan keelin ku soo socdaa aad ka heli doonta
subscribe na saaro. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.